بسم الله الرحمن الرحيم قدومي كحيانك دقمدا حبناها كجو قلها ديغانك قدومي كحيانك قدومي هي حرائي دقمدا براوي خيبها كالدوان برشادة ايوه حريان عضياشا هوينك دلن يرادا صحافة قاسة بهذا ورباهين تريديو براوي وان مانت اجوغنو سند قردي افراد أمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام حنلا يا ريدي وبرا همبليو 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 ما أنت ومالين تودي وحنقول من وحيت هاي إن أنا لقيب صنو فرحدي كسو وريجتي حلقي دراء سومرين مدة أفر سنة كهر. رنتي وأنا يرد ده الشيء وكنت ألقى الشيء إن الديجان كود كود دفاع عن عتق هذا كنهر مريان. sababtoo ah waxaan xasuustaa in gudoomiyaha radio baraawe iyo agaasimahaaba inay ku soo shaqeeyeen waqti adag waliba ayagoo reporter u ah ama warqaadayaal u ah radioyaal kale oo aanan ka dhisnayn baraawe waxay ku tusinaysaa taas inay fikireen inay baraawe u baahan tahay idaacad ayaga u hadasho dadkeedana difaacdo sida uu sheegay ama uu gartay gudoomiyaha radio baraabe oo ku sheegay warkiisa oo ahayd dadkan oo aanan hadlin oo xishoodka badan inay u hadlaan oo ay soo saaraan waxa ku jira gudahooda aadan ugu faraxsanahay arrinkaas inaan ka maqlo gudoomiyaha waxaan u bogaadinayaa idaacadda inay gaarto 4 sano iyo ka badan waxyaabaha maanta in dadkeeda badankiisa ay jiraan dibadda ama dadkeedii hormuudka ahaa ay xilligii dagaalada ka baxeen magaaladan ay maanta ay aad u fiirsadaan idaacadan ayagoo waliba markay soo gashaba dhageysta waxa ka socda baraabe xaaladda baraadana ka socda ayagoo mararka qaar naga soo xiriiro waxa macnaha ka baxay idaacadda hadaba idaacadda noocaas ah oo maxay ahayd 4 sano rag dhalinyaro ah ay u istaageen u soo dhabar adeegeen waxay mudan tahay in la garab istaago oo lagu garab istaago in la dhiirigeliyo loona dhiirigeliyo dhanka wanaaga ah haddii shuruucda ama hababka ay marayaan wax ka qaldan yihiin lala toosiyo haddii ay saxan yihiin lagu dhiirigeliyo inay hore ugu socdaan intaa kadib saxaafadda waxaa la dhahaa waa laba afley ayadoo dadka ay u tiiriyaan inay leeyihiin maxay ahayd laba afley marna waxbay burburisaa marna waxbay dhistaa ma ahan sidaas si kastaba saxaafadda waxbay dhistaa laakiin marka ay gacanta ku dhigaan dad aan aqoon lahayn oo wareysiyada ama dadka ay wareysiyada ka qaadayaan aan u fiirsanaynin oo raba inay u tabiyaan idaacadda ama ka tabiyaan ay u tabiso lagu xadido idaacadda ay ku xadida ayada cidda ay wareysanayso in labadoodaba ay yihiin ama muxaafad ha ahaadaano ama mucaarad ha ahaadaano inay yihiin dad deegaankaasi idaacaddaas ku taala dhisaaya laakiin haddii ay noqoto in laga baahiyo ama ay ogolaato idaacadda in la baahiyo ama ay iyada soo baahiso waxyaaba aan deegaanka ku jirin shacabkii la sheegay in wax fiican loo tabiyo aysan gaaraynin wixii fiicnaa markaas waa marka idaacadda noqonayso mid wax burburiso idaacadda radio baraabana weli kuma arkin arrimahaas tilmaamto maamulka ka jira degmadaas ama maxay ahayd inta aan hadda joogay intaan ka ogahay idaacadda waxaan ku ogaa inay baahinayso waxyaabo wanaagsan oo dadweynahan ay wax ka ogyihiin idaacadda ay u baahinayso iyo maamulkaba laakiin waxaa loo baahan yahay had iyo jeer inay ku dadaalaan dadaalkii dheeraa ay soo galeen 4 sano oo hadda bilaa ceebta ah oo sharafka ay ka qaadeen inay ku dadaalaan inay meeshiisii ka sii garab wadaan oo sidii ay u wadaan mar walbana ay noqdaan dadka baahiya waxyaabaha xaqiiqda ah ee ka jira baraabe because of dadka ku dhageysanaya ama ku fiirsanaya bulshada ah ayaga laftirkooda way ogyihiin waxa ka jira fildhiga ama magaalada waxa ka jira haddii aad u gudbisid meelaha ay idaacadaha sharafdhaca ka qaadaan ama meediyaha ayaa waxaa ka mid ah marka aad dadka u sheegtid waxaanan ka jirin meesha ay ku nool yihiin laakiin dadka waxay rabaan inaad u sheegtid waxyaaba aysan ogeyn laakiin marka ay raadiyaan inay xaqiiqa tahay ay soo ogaadaan ama inaad u sheegtid waxay ogyihiin xaqiiqadeeda ama aad ku dadaashid markasta in horumarka macnaha aad maxay ahayd hadduu ilaahay iraado hore ugu qaadid
sidaa darteed idaacadda waxaan u ballanqaadaynaa ka maamul ahaan degmada Baraabe inaan garab taagannahay hadduu la yidhaahdo dhan kasta haddii ay noqon lahayd dhisidooda maxay ahayd in la dhiso tayadooda aqooneed siday ku baahin lahayn idaacadda iyo hadday noqon lahayd toosintoodaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, madaxda degmada ugu horeeya guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore degmada Baraabe, golaha deegaanka, laamaha amniga deegaanka kala duwan ee saraakiisha, dhammaan warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdu salaan, waan u hambalyeynayaa raadiyo Baraabe. Caadiyan waxaa fiican qofka inuu la jaanqaado dunidan waqtiga la joogo. Waxaa ku ammaanantihiin inaad fahanteen inuu miid ii yahay baawarka awood badan hubabka saaran dunida waqtigan la joogo. Waxaad arkaysaa hal beej oo ku xiran tahay 4 milyan ilaa 5 milyan. Halkaas beej oo haysta hal qof. Halkaas qof ayaa wuxuu kafaalanayaa uquusha intaasoo beej oo dhan inuu wax ka dhaadhiciyo, waxna waxa waaye wuxuu rabo uu ka dhaadhiciyo. Waa ku ammaanantiin inaad fahanteen warbaahinta inay tahay baawar wax dhisa waxna dumiyo. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo raadiyo Baraabe, ka maamul ahaana waxaan leeyahay maadaama warbaahinta ay tahay baawar wax lagu dhisa waxna lagu dumiyo, maamulkiina ku dhisa. Taas waa iga dardaaran. Waa idinkaga mahadcelinaa, waana idinkugu hambalyeynaa, waana idin garab taagannahay. Warbaahinta waa wax weyn oo waaqiciga usoo tabiya bulshada. Annaka ka maamul ahaana waxaa u baahannahay bulshada aan ka gaarsiino. Waa wax aad iyo aad loogu baahnaa waqti adagna ee kasoo shaqeeyeen degmada Baraabe, agaasimaha warbaahinta, milkiilaha warbaahinta, dhammaan shaqaalaha. Waxaan idin leeyahay waan garab taagannahay, waana ku mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisa kale insha allah nabad iyo khayr aan ku gaari doonaa. Lillahi wa kafa salaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacd. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. وقال حبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: من أحب دنياه أضر بآخرته ومن أحب آخرته أضر بدنياه. فآثروا ما يبقى على ما يتناه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. مهد ودمان وحي أسونات الله جل وعلا وحن هل كان ومهد وجيدنا يا دوق مغالة دكتور ليبان دوق مغالة قدوميها كوحيقينك إيو فوما دبت أو عمر إيو ذياش ميش سكو ماتي إتغاتير كدقمدا سلامة وسلامة تحية من أهل السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام حن ليه مناسبة أدون أقسم بسوق وتين دي وحن لو دبر أذيجنا لما جارو وحال يريدت كبير لي ده أو بيرها فشتان أي مر والمركي بير تفلنا يان وحاجة تبهل بير تلاقي إلى اليوم مركي صوب بحيسه oo cunayso maxalli mizigada cunayso marka dhabarkay markay dugayaan oo dhabarka maxalli yiraahdo ay xanuunaan ay niyada waxay ku dhisanay waxay leeyihiin waa dheeli beereede mar unba dheefsan doontaa dhabar oo dhabar adkayso marka radio Baraabe waxaan leeyahay dhabar adkaysiga ay ku soo jireen de maanta waxaan u jeednaa oo shaahidan ka nahnay inay maqaam sare ay gaareen deegaankooda iyo maxalli yiraahdo magacooda soo celiyeen de luqada badan oo lagu wada turjumaa jirto de sharaf ay noo tahay luqada haday tahay tunida luqada jumini haday tahay luqada maxaatiri haday tahay maay haday tahay oo intaasoo dhan laga warinayo degmada Baraabe waxay sharaf u tahay deegaanka Baraabe sharaf u tahay dadkooda waxaysan sharaf kale u sii tahay maamulka deegaanka jooga waxaan sii jeclaan lahaa maadaama maamulka degmada cusub hadda joogo de dad nagu jira maxaa la yiraahdaa jecel horumarka Baraabe oon hore u sii jecel inay horumariyaan Baraabe meeshay joogta kasii dhaqaajiyaan oo qabiyadii laga sii tagay ay sii dhammaystiraan marka waxaan rajaynayaa insha allah anigana kusii boorinayaa odayaasha dhammaan dadka wax garadka ah inay la fahmaan deegaankan dadka horumarkiisa jecel inay la shaqeeyaan haddii raadi ahaadaan haddii maamul ahaadaan
gacan wada jir ay wax ku qabtaan baa layidhi. Qofka raadiya keliya haddii la fiiriyo oo asile mucaarad lagu noqdo, raadiyaha waxaa waaye runtuu soo taabtaa. Cadaaladda waxaa waaye marnaba laga maarmaan waayo. Ilaahay baa ka hadlay in cadaaladda laga hadlo, ummadda la dulminayo aanan hadli karin, in loo maxaale loo nusreeyo, loo gargaaro oo xaqooda banaanka loo soo dhigo. Sida waxaa waaye uu cumar bin khataab dadka ay fahmaan kelmadda cumar bin khataab wuxuu dhihi jiray, war khaladaadka aan leeyahay iyo gafafka aan leeyahay yaa ii sheegay, qofkii ii sheegay Allah u naxariisto, uu duceyn jiray. Halka maanta zamanka anaga aan joognan ee tahay dee haddaa wax nalaga sheego oo xanaaqayno caroonayno yaysan inaynan noqonin, maxaa yeelay aan ku dhaqaaqnaa kelimadii cumar bin khataab radi allahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, oo ahayd war sir maxaa layidhaa khaladkayga iyo gafafkayga kan ii sheegay Allah u naxariistee, bal meeshaan ka qaldanahay iyo meeshaan ka saxanahay bal hale ila toosiyo, bini aadan baa aho basharaan ahaye. Marka maxaa layidhaahdaa in taasoo lagu wada dhaqmo, waxaan leeyahay idinku soo gabagabeyna hadalkii waxay tahay in gacmo wada jir lagu wada qabtay, gacmo wada jir aan kuwa isku kaashanno, dadkeena deegaankeenan aan u turno, u naxno, horumarkeenan aan ka shaqeyno, sida ummadaha kale caalamkan u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacad, maamulka degmada ugu horeeya, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenkii degmada, golaha deegaanka ee xildhibaan oo qayb ka mid ah loola joogo, odayaasha dhaqanka, marti sharafta, madaxda dhaqaatiirta, ururka hooyooyinka, madaxda saxaafadda, iyo saraakiisha amniga, oo run ahaantii waxaa idinku salaamaya salaanta masuulka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, runtii maanta waxay noo tahay maalin sharaf iyo maalin weyn. Xafladan oo kasoo qayb galnay ama lagu cazuumay sanaduuradii afraad ee kasoo wareegatay aasaaskii idaacadda Radio Barawe, run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, waana mahadsantihiin. Runtii waqti walba ama sanad walba oo xaflad noocan aad dhigataan, ma ahan aniga xafladda ugu horeeya oo aan kasoo qayb galay, ma ahan, waa xafladii saddexaad ani aan kasoo qayb galay, sanaduuradii saddexaad, sanadkii sanad ayaa iga horeeyay. Waantii shalay meeshay taagneeday, maantana way ka duwantay alxamdulilah. Waxaa imahadaas kale ilaahay subxaana watacaala. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa gudoomiyihii raadiyaha iyo agaasimihii guud ee raadiyaha, run ahaantii oo usoo dhowr adeegay in badan iyo muddo ay kusoo shaqeeyeen riski, oo weliba iyagoo maana ku shaqeyn jireen mushaar la-aan ee dhibaato badan ay kala kulmi jireen, ama maamulkii anigaanoqdo oo aniga gudoomiye ka ahaa, cabsi maamuleed ama cabsi askariyeed ma sameyn, waxay ku shaqeyn jireen nabadareeg. Waxaan leeyahay run ahaantii dad waxaad tihiin oo halyeey ah, qaran ah, run ahaantii saas ayna maana oo mar walba maana waxaa idinka rajaynaa inaad saas sii wadaan. Waxaa idin leeyahay hambalyo, sanaduurug aan, waxaa idin leeyahay waqti walbo yaanu la caajisin, sida hore ugu socoteen ha lagu sii socdo. Maanta waxay idinka idin tahay maalin guul ah, berina waxaa sii gaari doontaa guusha maanta aad taagatiin, guul ka sii wanaagsan. Marka insha allahu tacaala hadalkii kolley ma badin doono. Qofka aan ka tagayna mansabku ku fadhiyo waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka ugu horeyso martida sharafta leh sida loo kala sarsareeyo iga gudooma. Salaan ka soo baxay hawada sare, magaalo xeebeedka barakeysan, caasimada koonfur galbeed, Beledjanaat Barawe. Maasha allah tabaaraka allah, waa la isugu yimid maanta. Maanta waa maalintii baan u maleynaya. Yaa, astaanta hesti mini, maasha allah, si degdeg ah Radio Barawe. Somalia
amani ni ambalazi kitu. Muini muinu ka wote wakani ahli ya muinu wote rudani kinu imo handurinu iko amani kinu mini na mini itu bandera ya Somali nditu hey fighter da wante witu amani tiambalazi kitu. Jira hadana wabal kare kare maha sorawa and gari ga intu saniga tegini shanda da so qawa yike maha soya ga shanda di wa soya ga wa ya di na shiwa maha wae or ya islama oo day gaay galaama oo yaahe gaari ga intu saniga tigi baan ku leeyahay oo waa shanda da soo qawayte shanda la soo qawaya gooyga aniga wax soo gaari haddi boo sawin leeyana maha boosada dhaxdiis ma dad ka jira oo ya islaam oo tan iyo maanta waxaan ku leeyahay gaari ga intu saniga tigi baan ku leeyahay shanda da soo qawaro oo iten tartiibo inta soo hadinso laakiin aniga dadka wax u soo sheegaya kisto asalaamu alaykum dalka sidil indisitay dowlad maridi tal magsayne wadawale hayte yaa may ardiin kirag malayne dowlad maridi tal magsayne wadawale hayte yaa walan sivilin haliday walan sivilin haliday dolavi marivi walal mahayne onina dawaite ajay badanay takri adin ku usna mahune pa jina ko ambira mbere akan rahambaliyo ina in rembere isuru de chinume radio barawe iyi miaka minne sambu ya sasila na ipesele dibu ningi kakista lukha ili la chimini wafu wingi maana ya mafunzila wafu wingi maana ya ataiko mele kwa waziri mzima kwa da lukha ili taliko ba lukha la chimini alkhadiro wa kodho kwa da maana ni mai ima hatiritu lakini onyeza kwa lukha ili ni lukha official ni lukha kodho kila mahala na lukha ila chimini takumuru takadiro kiza sista kwa da chimini isa lero mifurahire nso kuwa niko karka maana ya hafisa ii ya radio barawa si horrek ko da lughalidu la chimini na lughala chimini ta kuna kizo ko da mai mahatiri na ko doa na lugha ile lakini lazimu nalo ko ni lugha moyo official madama watu wa mimi wa kwa wafahamu chi Somali ko wa na fahama chi Somali lugha na ko doa fa so ko lughala wa la chimini basi naamini ko ni ningi spend kufanya watu wingi hapa wako radio barawa ta kumuto mbele hii saido ta ina hea umpo shilingi ta ina salkaru umpo shilingi ni watu wa ilhamasiru hilkhaa nafsi zao wa dadaleto wa tilo juhudi maana ya apa jisaraddo ichi zakaranta masku na munti bila shilingi na nusilingi wafanyizo wa tokomezo heri iji maana ya katnipu na rafadi nasi chino kuosaka jali ya yitu inawe shangamas inawe maana ya yitu watu welpe saida radio iji watu awa kufanyo atira gerini yawo kadro kwa saida ni watu tawana ushilingi na nusilingi la kahaya wala ka hukuma wala mala ingine leo mute alhamdulillah lu khalidu na kuona malalo komeza nani baani kwa hadwa bila watu hawa tena kishukura na yale nafsulo ni tayari maana kilfanyiliza basi ndio barawa ile ende mbele isuru de chinume nasi chuko nayo masku na mtu kwa dana watu wetu shangamasi jale zuko ibanyani watu wetu welpe wako ibanyani chino kuambira dadaratani saida muivinu
ككل لمنا يتقطها جوا كناسش بتي ألف وكين وحتى 500 قارسين أخبرنا بس رامي دمين أخوذو زيلة وبيدة أما نودون قوت خاص محمد دينة وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته wenye kasa ambao wenye kuya hapa ma marti sharaf ambao watu wetu wa mgarka hukuma kanda kumanza ni mzere wetu wa muyi wa mini ambao domia wetu wa muyi wa mini Dr. Levan na kunegeni wake wa amni na domia wa marakanda ambao mzere wetu wa marakanda wa mini Omar na wengine ba wa mgarka ma gola deganka ya yuzi ifanyiza na takriban chiman china na wadoni na wazere na mahoyo inka mama witu na karka mashakare witu wa radio bara wote winu na kinambira salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baadhi ya salamu disane bani mkasizo maamule witu ambo milkile witu Fuad Shoble kwa ipisi la tarikhi radio iyi yamini kwa ayo hata isa iyi kukwara sababu zintuzi ningi spisila wantu wafunzila wantu waadhibila hata radio ifunzila kasababu ya lukha la chimini kwa ayo nakukodhiloa radio mpaka ila zile amri kwa ayo radio nzimei nakufungowa lukha lopeke la chimini kwa ayo nakukodhiloa na mahati nda mujitru, mujitru huko haye baki na kishpenda kwa baadhi ya ila zero amri iyo watu wote vunazire nkele uje mtuamini na uje so mtuamini na kuona haki hadiyo kwa radio yamini takadiro wa kodo wa chimini na ni mui wa mini na wanawa haki wanraamini kodo radio yao kachimini iyo ni neama na mahati kamujitu na awaje watu wachidewa tililo mawaziri mehalibani mashekhi wazere wote wa chiro dadari iyo kwa ayo na kurudowa radio yamini inafungowa na agasuma vitu kwa ayo na kutumaloa habasani iyo ni neama yingine alhamdulillah chinakuhado ama yingine yame chinakuhada kitu mini inasuloa kuya alwahda ambu kuya wantu wata kushikamanoa garabu kila mtu kwa ayo na maambira menziwe ya lila kachize kumyasa kachize kumhasda na kila mtu na makamu yake kwae na kulawira kama makamu ye ichiwa iko falta kwae na kuona falta sababu mtume alayhi salatu wa salam hadire kila ibn adam khata wa khairul khataina at-tawabuna yani khalta ichiwa bene siwelele dirani siwelele munkari tara khalta iyo saha ka jawabu sura lakini ichiwa khalta na saha ka khalta yingine sababu zero shkabula zero ni zero haibi moi dadarat kuwawe na saha ka saha sura iyo ya amina kuhado na zintu zingine inshallah ni zintu ningi za amina sula kuhada lakini maadame kumela wakti ya magharibi itakadhino wa karibu na takuwa pa fursa wantu wante madaha vitu kuhawa na kubiga khutba na inshallah na kuhada radio yamini chiko tayari kuwasi china kufanya, china kudaratira, china kingia jihadi nayo ayi chindu takhturuko haichidibi wala hashtii shitakinenda mbele inshallah na radio barawe chino kahada hajiru hajogo inshallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh salami ya salam taslam ka salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh asaga wakiswa wakayb galay sanad gureda radio barawe wahan kalalka ka salami ya budubihi hore digmeda Umar Sheikh Abdi abniga wahan salu salami ya idamad abniga wa mesha joga damaan wariyasha idaacadda odayaasha doktorkeena meesha fadhiya Cabdirasaaq waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh odayaasha dhalinyarada ururka haweenka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadal badan ahaan ma buuxo galabta halkaa waxaan isugu nimid idaacadda radio baraawe oo ay tahay sanad guuradeedii afraad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay marka wax waaye waxaan sheegayaa oo idaacadda baraa u sheegayaa iyagoo iga xumaanin idaacaddu horta aad iyo aad u mahadsan tahay degmadana wax weyn bay u qabatay laakiin idaacadda waxyaalo badan oo eeda ayaan ka tirsanaynaa haddaan nahay maamulka degmada baraawe waxaan ka tirsanaynaa idaacadda inaysan wax la wada shaqeyna aysan nala lahayn oo ay shaqadoodu ay tahay mid gaargaar ah oo gooni ah wiilashayda waxba dhibha u arkinina
marka waxaan rabnaa idaacaddu inay si daacada oo maamulka degmada ay si fiican ula shaqayso oo ay iska dhaafto macnaha waxyaalaha ay wadaan wiilasheena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda Radio Baraawe magaaladan waxay u tahay indho xaqiiqada jirta ee magaaladan ay ka baahaysaa. Waxaan xasuustaa xilligii koronaha oo jiray oo diyaaradaha xirnaay FM-kii idaacaddan inuu gubtay, anii iyo agaasimaha Radio Baraawe iyo guddoomiyahba aan ku safar wada noqonay, safar badda aan marnay. Intaasi oo waxay markaasi muujinayaan dadaalka iyo in aysan idaacaddu aysan istaagin hawsheedii ayagoo aysan mushaar ku qaadanaynin. Waxaa marayna waa bad xaqiiqdii. Diyaaradii way xirnaayeen kolley shacabweynaha magaalada Baraawe waxay u tahay indhaha keliya maanta xaqiiqada jirto magaalada, halkii kala socdaan waa idaacadda. Kan waayeelka ah oo dhageysanayo iyo qofki kale u jeedo macallin jiray ama baraha bulshada kala socdo, Radio Baraawe shaqaalaheedii, maamulkeedii iyo mas-uuliyiinteeda waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan halkan kale kasii marmeen kaamirmaanka khaaska ah idaacadda, har iyo habeenba u taagan yahay idaacaddan hawsheedii, asagana waxaa waaye inaan xusno muhiim waaye. Ayadoo weliba waxaa xusuustaa markii la dhisayay ee golaha deegaanka, ayadoo xabad socoto magaalada, xabad ka socoto ay soo tabinayaan waxyaabaha xaqiiqda ka jirta magaalada. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee magaalada u sii hayaan. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada jiro jooga Radio Baraawe hambalyaa idin leeyahay dhammaan shacabweynaha magaalada Baraawe iyo inta ku xiran bahda Radio Baraawe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yeah.
ka dhacay runtii.